waxuu ahaa wiil da'yar oo 14 jir ah oo xaaladiisa caafimaad ay u dhaxaysay nolol iyo geeri. Isbitaalo badan ayaa diiday in ay qaliin ku sameeyaan, balse waxa uu heliyay shirkadda Somali Indianis oo la kulansiisay dhaqaatiirtii uu Ilaahay ku bogsiyay gacantooda. Aabihiis ayaa ka warbixinaya xaaladiisa caafimaad iyo sida looga gacansiiyay. Waxaan ka imid India. India waxa ay geeyay wiilkan Maxamed Cabdullaahi baa ladhahaa. Asla xanuunsanaa kaxeeyey oo xanuun haayo oo baralays ah. Halkan markaan tagnay, India aan tagnay, waxa igu soo dhaweeyey kambanigan la yidhaahdo Somali Indian Health Care Service ayaa igu soo dhaweeyey. Kambaniga waxa xagga kale ugu ah Ismaaciil Ibraahim. Kambanigaas markuu ila shaqeeyey kabacdi cunugi waxa la geeyey. Markii dulkan qaada waxa la buro baa hayso. Burodii waa la waayey, kansarna waa la waayey. Marka kharashkii baa mataqaana igu adkaaday. Muddo 6 bilood markaan meeshii aan joognay hawshii igu adkaatay. Kabacdi kambanigan dad ka shaqeeyo oo xagga wakiil ugu ah India baa ila shaqeeyey. Waxay lacag markaa isoo gaaro dadka iga soo gaaray ayaa hawshii la sii siiyey, lacagta la siiyey. Dhalinyaro maskaxdooda tuujisay ayaa soo saaray hal abuurka shirkadan ka shaqeysa haqabtirka baahida bukaanada howlaha caafimaad u aada dalka dibaddiisa, gaar ahaan India, kuwaas oo buuxiyey kaalin bannaaneed. Xilli dadka Soomaaliyeed ee howlaha caafimaad u aada dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka India, ay wajahayaan xaalado ka baxsan xanuunadooda ee ah in ay ku adag tahay la qabsashada waddankaasi, sida luuqadaha, deganaanshaha, helidda isbitaalada ay u baahan yihiin, viisaha oo ka dhaca iyadoo oo aan howlahooda caafimaad dhammaysanin, ayaa shirkadda Somali Indianis Health Care Service waxay xal u heshay mashaakilkii Soomaalida ka haystay safarada caafimaadka ee dibadda, gaar ahaan waddanka Hindiya. Laga bilaabo codsiga bukaanka ee safar dhinaca dibadda, helidda viisaha in waddanka lagu soo dhaweeyo, helidda waxyaabaha aasaasiga sida gurigii uu degi lahaa, caawinta dhinaca qalinada, ilaa ugu dambeyn bukaanka uu dib ugu soo laabanayo dalkiisa isaga oo caafimaad qaba, waa howl isku xiran oo ay qabanayso Somali Indianis Health Care Service. Cabdirashiid Cumar Guure waa maamulaha shirkadda qaybta Muqdisho. Waxa uu ka hadlayaa adeegyada ay qabato shirkaddan. Adeegaan bixinna waxa weeyaan serviceka dhanka caafimaadka, anagoo u adeegno ummadda Soomaaliyeed. Caafimaadka bixinno, serviceka caafimaadka bixinno waxa weeyaan inaan bukaanka aan siino dhanka fiisaha aan ka caawino, talooyinna aan ka siino sida uu fiisaha u helilahay, sida inaan mataqaan invitation letterska Hindiya ama Malaysia ama Turkiya loogu baahanyahay inaan usoo dirno, inaan medical report isbitaalada magaalada Muqdisho aan ugu qaadno, dokumentigiiso dhammaystirna aan mataqaana aan siino sida uu fiisaha ku helilahay iyo meeshuu fiisaha ka helilahay. Anika oo ayo waxaan siina ticketka go and back, anika oo waqtigii u baxayo iyo waqtigu soo laabanayo ku salayn doona ticketka. Sidoo kale waxaan qabanaa adeegga qabanno waxa kamid ah bukaanka inaan ugu imaano ilboorka aan ka kaxeyno. Sidoo kale adeegga bixna waxa kamid ah inuu bukaanka u diyaarinay guryo loogu talagalay bukaanada oo u dhow isbitaalada. Sidoo kale adeegyada bixna waxa kamid ah inaan simkaar shirkada waddanku tiga shirkada ugu muhiimsan inaan usoo qaadno oo aan siino asigoo simkaarkaas uu leeyahay 28 maalin oo free internet ah iyo ku hadal free ah. Sidoo kale bukaanku waxaan ka caawinaa dhanka lacagaha sarafka waddanka Hindiya markuu joogo. Inta badan lama isticmaalo lacagta dollarka ah, waxaa la isticmaalaa lacagta Hindiga aa la isticmaalaa. Dhankaas anaku ka caawinayno, anigoo akoonkiisa aan ugu xiri doono salaam ugu xiri doono gmailkiisa, asoo dhaqdhaqaaqiisa kala socod doona gmailkiisa. Sidoo kale bukaanka waxaan u diyaarinaa turjumaan asoo ka caawinaya dhanka caluuqada, asoo u turjumaayo dhaqaatiirta iyo bukaanka asoo u kala turjumaayo. Sidoo kale adeegyada bixna waxaa kamid ah inaan dhaqaatiirta bukaanka aan ugu sameyno la talin maqal iyo muuqaal ah asagoo joogo waddanka gudihiisa iyo asoo joogo Hindiyaba asoo joogo. Sidoo kale adeegyada bixna waxaa kamid ah baaritaano casri ah asoo helayo baaritaano casri ah si weliba qarash jaban asoo ku helayo isbitaalkan lagala hadli doono inuu baaritaankiisa si fudud ku helo iyo qiimo macquul ah. Haddaba waa kuwan qaar kamid ah dadka ay caawisay shirkadan. Hawshaydii halkan ilaa xagga waxay igu soo dhaaftay si aan looma la xisaabi karin aad iyo aad waxuu ahay anugu mahadinay
حتى أنا إسكدا في أهل كي أن كل وحواي أدي وبيجان حفزك وحواه وقبنايو أن شعب الصومالي أن هندي مركل التجو وحجر الضد أو لستاء أو معي أن ضد كل عيا كقاتة مركا أنا جا إذا وحب على أن كقاتا سيدي أو تلاقي لنا له هو شقي أيام معناها هول نلاقطي مركا ضد ك وحن شيء جاي ضد كأو باقيا إن الصومالي هندي أن هيلث كير سيرفيس بس برضه ده كنسان في سيدا أيو دلبان ولي بقفكو وحوكو مباهنا حتى إن قف لطاقة حتى مباهنا أيها التيمة جوغة ميشاس آدي أوتوبران وإلي اللقدنا يغانا كعاونا يا مركا وحيقوليين أجران كرمنا أناقا وحل عاقون هذا الضغط غادنا أناقا وحمن وطير ميشن أجران كرمنا وحايقا حنون ستاي قبر ملك إسماعيل وحان قيستا وحان كان سادي شركة دانا لسو حريري وحالي لاي قبر دوي حنون سنتهاي ماذا حابرو قطاشو gabad lugta iyo gacanta iyo qoorta baa way dhacsaneed qof macnaa socon kara ma aheen hatta in saxarada laga bixinay kaada laga bixinay waa in la qaado oo la dhiga ma ahan qof dhaqaaqay ma aheen alxamdulillah wixii markii la ii dhameeyay oo passportki iyo visa iyo wixii la ii diyaariyay aan baxay waxaan ka dhacay Ethiopia niman oo ay xiriirsan yihiin nimankii aan maxay hadda isoo dhaweeyeen ma sha Allah alxamdulillah ani kaligeey aan wata gabadheeda idlana ma aan dareemin shirkadan ayaa sidoo kale ka shaqeysa sidii dalka gudhiisa loo keenay lahaa dhaqaatiirta ajaanibta kuwaasi oo fursad siinaya dadkan awoodin in ay galaan safarada dhaadheer Cabdirashid ayaa waxa uu ka hadlaya sida shirkadu ay u caawisay dadkani bukaanada horta inta badan way kala xaaladdu weeyihiin oo ma taqaana kala xaalad waaye qof kasta xaaladiisa ayaan ma taqaana ku qiimeeyneene hadda for example wiilka Cabdullaahi wiilkiisa waxaad ma taqaanaa qalin marka la dhahay aad ma taqaana oo halis u ahay 100% content fitirti allahay anigaana ku dhiirigelinay in qalinkaas galo adiga isbitaalada badan oo hindi ku yeelo qasatan Hyderabad ayaan ma taqaanaa aan geeyney isbitaalada inta badan way ka cabsadeen waxay dhahayeen ma qali karno oo ma sameey karno qalinkan aad u culus yahay halka isbitaal oo noo ongalaaday inay ma taqaana qalinkaas uu sameeyo aan aniga ku dhiirigelin oo noo sameeyo aniga ma taqaana adigu kalsoonahay aan ku dhahnay kalsoonidiisana uu ku sameeyo wuxuu ay yishooda high city qaybtiisa high city ma taqaana intii aanan ma taqaana aan processkaasi waxyaabaas aanan gelin qarash la'aan awgeed oo jirtay dhammaan waxa ka noqday Somalia Indian Healthcare Services Abdushid ayaa waxa uu sheegay in arintani ay ku dhalatay kadib markii ay arkeen baahiyaha dadka Soomaaliyeed ay u qabaan in ay helaan shirkad noocan oo kale ah si ay u fududaato safaradooda caafimaad ee dalka dibadiisa. Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.